ugu horeyn wasiirka wasaaradda shaqooyinka arrimaha bulshada iyo qoyska wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada wasiirka xigeenka wasaaradda maaliyadda madaxda hay'adda UNICEF madaxda hay'adda Concern iyo Somali Cash Consortium oo aanan ii muuqan tiimkoogu sidoo kale agaasimo waaxidada wasaaradda iyo shaqaale weynaha wasaaradda ee halkan ku sugan dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ka wasaarad ahaan maanta farxad weyn bay noo tahay annagoo fulinayna qorshaha shanta sare ee qaranka qorshaha shanta sane ee wasaaradda shaqalinta arrimaha bulshada siyaasadda daryeelka bulshada intaba inaanu halkani ku furno mashruuca daryeelka bulshada waa mashruuc u dhug leh hooyada iyo dhallaanka waxa maalgelinaysa wasaaradda iskaashiga caalamiga ee Jarmalka iyada oo soo dhexmarisay bankiga horumarinta Jarmalka KfW mashruucan waxa uu lacag aan shuruudi ku xidhnayn oo loogu talagalay hooyada uurka leh nuujinaysa iyo dhallaanka kunka habeen ee noloshooda u horeeya siin doonaa $20 bil walba mashruucan waxa si wada jira u hirgelin doona wasaaradda shaqalinta arrimaha bulshada hay'adda UNICEF iyo Somali Cash Consortium oo iyagu toos u fulin doona mashruucan mashruucan waxa laga hirgelin doonaa hal degmo oo ka mid ah Somaliland waxaana ka faa'iideysan doonaa 5400 oo qoys waxa loogu soo koobay halka degmana waa in baahida degmo horta la dhameystiro si loogu gudbo baahiyaha degmooyinka kale marka mashruucani iminka wuxuu muuqataana ka faa'iideysan doonaa hal degmo oo kaliya mashruucani wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo waaweyn qaybta ugu horeysa waa lacagta qoyska hooyada iyo dhallaanka gaari doona qaybta labaad waa capacity building wasaaradda gaari doona oo lagu kabay oo wasaaradda loogu talagalay in siyaasadaha iyo capacity-ga wasaaradda lagu dhiso qaybta saddexaadna waxa lagu kabay doona adeegyada caafimaad iyo nafaqeynta dhallaanka ee heer degmo ayaa lagu kabay doona waa dareemaysiin marka component-kaas oo dhan marka la xuso mashruucan ballaanidiisa ka wasaarad ahaan anagu waan soo dhaweynaynaa cid kasta oo nala fulinaysa daryeelka bulshada cid kasta oo nala dhisaysa system aanu ku dhisno oo mataqaanaa dheer daryeelka bulshada adduunyadu kolba meel baa la taagan yahay marxalad baa la joogaa inagu maanta waxaynu maraynaa heerkii aynu u fikiraynay inaynu damaanad qaadno dadkeena noloshooda waxay ku noolaadaan waxay cabbaan waxay cunaan caafimaadkooda waxbarashadooda sidaasaynu u dhisaynaa nidaam daryeel bulsho oo taabagala waqtigiisuna dheer yahay finally I would like to thank the delegation from UNICEF and Somaliland Cash Consortium and Concern Worldwide and MASAF staffs and ministries all of them for their participation for this important event. The Somaliland government is prioritizing to build social protection system that can deliver social assistance scheme for poor family in the community. This project is really aligned with our 5-year strategy plan and national development plan. We are really grateful for the generous support from the German government, and we are committed to close work with UNICEF for the implementation of this crucial project. Thank you, all of you, on that sentence.